war-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shaqaaqada ka socota koonfur galbeed khaasatan magaalada Baydhabo ee la xiriirta doorashada. marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee la soo dhaafay oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa gudoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada koonfur galbeed. waxaana sidoo kale alla uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna bedel khayr qaba ayaan ilaah uga rajaynaynaa. sida uu qabo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka koonfur galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada koonfur galbeed. dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. awoodda dawladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. sida uu qabo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. sidaasi daraaddeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dawlad goboleedka koonfur galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayo ka talintooda arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka koonfur galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. sidaas daraaddeed ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer koonfur galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. in guddiga doorashada koonfur galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha koonfur galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorasho xur iyo xalaal ah. in kusimaha madaxweynaha koonfur galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka koonfur galbeed. in musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha koonfur galbeed. sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda, xildhibaanada inay soo gudbaan.
halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo ogolaado checkpointiyada lagu celinayo laga daayo si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin waxaan rabaa dastuurkaas kumeel gaarka in la ilaaliyo Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino ma aha fowdo inaan ku sii socono ta kale 30 sano ku dhawaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay institutionada dawladana ay la dhismi la yihiin in qof walba uu ka fikiro waxa maantaas dhacaya marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon wax dumin waxaan u soconnaa qof walba oo kamid ah ama dawladda ha noqdo ama mujtamac Soomaaliyeed ha noqdee inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay haddii sharci lagu dhaqmi waayo de waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dawlad waxaan rabnaa marka waxaan ku celcelinayaa qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado aniga aan u hoggaansanaada ninka kale oo shacabka caadigaana u hoggaansanaada anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan taas macnaheed dawlad maaha aad iyo aad u mahadsan